maamulka degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa maanta Kismaayo ku qabtay kulan dib loogu daafurayay laguna cusboonaysiinay kaarka aqoonsiga dowlad goboleedka Jubaland. Isimaatinkan ayaa waxa soo qaban qaabisay maamulka degmada Kismaayo, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Mudane Maxamed Warsame Darawish, wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubaland Jarnal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumal, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ujeedka guud ee kulanka ayaa ahaa in shacabka ku nool deegaanada Jubaland ay qaataan aqoonsiga, lana helo bulsho haysato aqoonsi. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa dhammaan mas-uuliyiintii halkaas iskugu timaaday ay ka sheekeeyeen muhiimadda aqoonsiga iyo faa'iidada uu bulshada u leeyahay. Sidoo kale waxay xariga ka jireen xafiiskii lagu adeegi lahaa bulshada qaadanaysa aqoonsiga. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajili ayaa sharaxaad ka bixiyay waxa uu ku saabsan yahay kulankan. Waxaan halkan saaka isugu nimi inaan daahfurro barnaamij lagu goynayo ID-gii ama aqoonsigii Jubaland. Aqoonsiga Jubaland oo ah horeyna waa u socday laakiin dib baa loo habeeyey oo loo cusboonaysiiyey. Waxaan rabnaa marka saaka inaanu sheegno in tee sarahaas la qaadanayo. Qof kasta oo Jubaland ah waa laga rabaa inuu tee sarahaas qaato. Wax walba waa ku fududaanaya haddaad tee saraha qaadato. Sidoo wax hadday qof muwaadin oo la yaqaano oo meeshaa tagtid waa lagaa soo dhoowanayaa, waana lagaa tixgelinayaa. Laakiin haddaad iska socotid adoo aan tee saraha wadan, meeshii aad tagtid ama bangi tag ama shirkad tag ama meel kastoo aad tagtid, waxaa laga yaabaa inay caqabad kala kulanto. Waxaan rabnaa saaka inaanu dadka u sheegno wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubaland Mudane Xuseen Xirsi Axmed ayaa ka hadlay faa'iidada uu kaarkan bulshada u leeyahay iyo waxa uu ka caawin karo. Kaarkani wuxuu u sahli doonaa muwaadiniinta macluumaad badan oo ay u baahan yihiin, sida maaragtay in ay aadaan ama ay soo galaan xarumaha dowladda, in ay maaragtay adeegyada bulshada u baahan yihiin ay ka helaan qaybo kala duwan oo maaragtay bulshadu toos u taabanayso. Waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha sida hoteelada, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha duulimaadyada, intaba in kaarkan qofkii wata ay u aqoonsadaan in uu yahay muwaadin sax ah. Jarnal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumal, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubaland, ayaa faahfaahin ka bixiyay ka amni ahaan muhiimadda aqoonsigan uu leeyahay bulshada. Ka aqoonsiga wato dalkeenna waxaa ku badan nidaamka argagixisada al-shabaabka la dagaalanka oo dadka Soomaaliyeed laynayo, dadka ajnabiga ana laynayo, xuduudahana iskaga gudbaxayo. Haddaad marka aqoonsigaa wadato, waxa weeye waxaa lagu aqoonsanayaa qof aan argagixiso ahayn. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku dhahayo. Qodobka saddexaad oo igu dambeeya waxa weeye aqoonsigan waa in laga ilaaliyo dadka argagixisada ah oo ummadda Soomaaliyeed caadaystay dhiiggooda inay daadiyaan. Yaa ka ilaalinaya marka? Waa in loo diraa ciidanka nabad sugidda say u caddeeyaan qofka la siinayo aqoonsigo inuusan ahayn dembiile, inuusan ahayn argagixiso, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo u baahan in la siiyo aqoonsi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubaland Mudane Maxamed Warsame Darawish ayaa sheegay in bulshada loo fududeynayo qaadashada aqoonsiga. Waxaan rajaynayaa inay dadku ay goostaan inta la istaajiyo war Soomaalidu dhaqankii hore casriga Stone Age-ka ahaa qolo maatay saaxib xaafaday ku nooshahay intii la oran lahaa kaa inuu la baxo. Waxaan rajaynayaa inay ka fududaan doonto, kana amni badnaan doonto sidii hore lagu dhaqmayay. Maantay waa la daahfuray dhammaan shaqaalaheedii oo dhan. Waxaan isugu keennay degmada, degmada ayaa qofku ka bilaabaya prosesska, degmadu ku dhammaanay. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubaland TV, Kismaayo.